kulanti wacan saxbeyaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka qodobada waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynihi hore ee dalka oo dib uga laabtay magaalada muqdisho kuna laabtay dooxa kadib cabsi xooggan oo soofo saartay afduubka darawalkii farmaajo kadib billa soomaaliya oo cabsigelin ku bilowday farmaajo iyo tiimkiisa iyo xaaladda oo markan u muuqata in beegsi gaar ah lagu hayo tiimkii nabad iyo nolol wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka iyo xasan <imitation> sheekh maxamuud oo shirqoollo halisa u dhigaya siyaasiyiinta mucaaradka ah qodobada aas iyo kuwo kale ayaan saxbayaal ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeynaya farmaajo ayaa dib uga laabtay muqdisho kuna laabtay caasimada dooxa ee dalka qadar kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada muqdisho iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in cabsi xooggan ay soo foo saartay madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya taas oo keentay in uu dib uga laabto muqdisho kuna laabto meeshii ka yimid ee dooxa maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa u muuqda in cabsi awgeed uga cararay magaalada muqdisho kadib beegsi gaar ah oo lagu bilaabay tiimkiisa iyo dadka isaga ela joogay magaalada muqdisho waxaana ilo wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan ee socotay qorshe shirqool dilla oo ka dhan ahaa madaxweyne farmaajo isaguna sidaas uga baxay magaalada muqdisho kadib markii ay soo foo saartay cabsi aada u xoogan maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa inta badan guul ka gaaray danihiisii siyaasadeed ee u yimid magaalada muqdisho sida arrimaha dastuurka iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo caasimadan u yimid waxayna isaga iyo itiimkiisa ay si weyn uga shaqeeyeen is-orisaag ay ku sameeyaan dastuurka islamarkaana ay diidaan in qaabka wax loo wado aysan sax ahayn waxaana maalmo kadib uu dib ugu laabtay magaalada dooxa ee dalka qatar farmaajo darawalkiisii ayaa caasimaddan lagu afduubtay lana waayey taasina waxay keentay cabsis deg deg ah oo ku aadan in madaxweynaha amnigiisa halis weyn uu ku jiro waxayna taasi keentay inuu dib ugu laabto halkii uu ka soo kaci timeyey markii uu caasimadan soo gaarayay bilowgii bishan magaalada dooxa ee dalka qadar sidoo kale farmaajo ayaa la filayaa in bilo kadib uu soo laaban doono maadaama hadda inta badan ay hirgashay danihiisii siyaasadeed ee uu ka lahaa dalkan iyo inuu is-irsaag ku sameeyo qorshaha dastuurka ee madaxweyne xasan oo isaga iyo shariif iyo siyaasiyiinka le ay sicad u dideen qaabka wax loo wado maxamed cabdilaahi <laughs> farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu haliskala kulmay intii uu joogay muqdisho taasoo ku aadanayd qalqalgelin amni iyo in ninkana si gaar ah loo beegsanayay sidoo kale xogaha ayaa waxaay sheegayaan in maxamed cabdilaahi farmaajo uu ka shaqey waayay beegsiga gaarka ah ee lagu bilaabay tiimkiisa iyo in isaga si gaar loo eryanayay taasoo keentay xaalad halisa caliyare cali oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya isla markaasna wax ka daliila dowladda iyo qaabka waxwado ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dib ugulaabashada farmaajo ee dalka qatar iyo saamayntiisa magaalada muqdisho waxaana uu soo qoray qoraalkan madaxweynihii hore xildhibaan farmaajo muddo kooban oo uu dalka joogay wuxuu maanta dalka ee ka laabtay iyadoo horisaagii dastuur ku fashilmay shirkii garowe aan laga gaarin ujeeddadii loogu safray markii uu madaxweyne deni diiday inuu bayaankii qayb ka noqdo kaarkiisana la xoqdo sc oo booqashadiisa ka cudurdaaratay qaraxyadii sl lagu eedeeyey kooxda xiriirkala leh daacish ururadii bulshada caasimadda muqdisho odayaasha dhaqankiiiyo haldoorka caasimadda oo markii labaad ka cudur daartay kulankii afurka ahaa kooxdii muqdisho geystay oo asbuuc ka hor nayrobi soo gaareen iyagoo muqdisho ka soo baxsaday markii la bilaabay baaritaanada weerarkii hotel iswail darawalkiisii oo dhanka khawaariijta shaqo u aaday iyo taageeradii bulshada oo heerkii ugu hoosaysa gaartay ayuu yihi caliyare cali isagoo sheegay in muqdisho aysan ahayn igu soo orod waa sida hadalka uu dhigay farmaajo ayaa hadda waxa uu si weyn uga shaqaynayay markii uu joogay magaalada muqdisho arrimaha dastuurka iyo qaabka wax loo wado isagoo si cad u xaqiijiyey in dastuurkan halisuu ku yahay dalka islamarkaana ay horseedi karto dhibaato siyaasadeed oo aan la soo koobi karin taas oo hadda bannaanka keentay fashilka iyo fadeexada culus ee taagan dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in darawalkii gaarka ahaa ee madaxweyne hore maxamed cabdilaahi farmaajo uu goostay dhanka shabaab arrintan oo tartiib usoo ifbaxda ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka yaabay ya sidaka soomaaliyeed sida ay xogtan sheegayaan sahal maxamed xirsi wuxuu ahaa darawalkii qaaska ahaa ee farmaajo kaas uu waday gaarigii garoonkaadan cadogeeyey farmaajo safarkii ugu dambeeyey ee uu garowa ku tegay sahal ayaa gaarigii farmaajo la baxsaday markii uu kasoo laabtay garoonka waxaananaloo xaqiijiyey inuu isku dhiibay kooxda argixisada ee shabaab xogtan aanna fakashada ninkaasi ka helnay waxay intaasi ku dareysaa in gaariga uu ka iibsaday gudaha caasimadda muqdisho isla markaana uu hore u qaatay lacag kumanaan doolar ah oo gaarigii brufta ahaa uu kala baxay sahal ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu ka degay magaalada kismaayo ee jubbaland islamarkaana uu kaga sii gudbay deegaanada ay joogaan al-shabaab si kooxdaas uuugu dhex noolaado ilaa hadda kooxda farmaajo waxfaayina kama bixin halka uu ku dambeeyo darwarkii gaarka ahaa ee farmaajo bals dadka sida dhuula socdo arrintan ayaa dib uu xusuusanaya xaaladihii amniha dalka jiray xilligii xukunka joogay farmaajo markii uu dhacay weerarkii hotelka villar rais oo ku yaala faafka hore ee madaxtooyada soomaaliya waxaa la waayey oshabaab u goostay darwalkii gaarka ahaa ee maxamud mursal gudoomiyihii golaha shacabka u joogay xilligii farmaajo taasoo muujisay heerka u gaaray isku milanka eadaha dowladda iyo argixisada in darwalkii farmaajo uu shabaab aaday maalmo kadib markii uu dhacay weerarkii hotelka swael oo ku yaala bannaanka hore ee madaxtooyada soomaaliya ayaa sii badinaya shakiga laga qabo xiriir ka dhexeeya al-shabaab iyo kooxda farmaajo sanadihii xukunka joogay farmaajo ayaa la sheegaa inay aada isugu milmeen heydaha dowladda iyo kooxda argixisada ah taasoo argixisada u suurta gelisay inay dilaan qof kasta oo ay doonaan ama ay rabaan meel kastana ay geli karaan ama ay werari karin xilligaasi dowladda hogaamiye madaxweyne xasan ayaa dagaal culus ku qaaday shabaab markii ay xukunka kala wareegeen ti farmaajo waxaana goblada dalka ka bilowday dagaal toosa halka uo muqdisho ka bilowday howlgal kale oo lagu kala saarayo isku milanka shabaab iyo heydaha dowladda dad badan oo ku dhexqarsanaa hay-adaha dowladda ayaa lagu guuleystay in banaanka lasoo dhigo kuwaasoo la shaqayn jiray argixisada dadkaas waxaa laga xusuustaa mas-uuliyiin ka tirsana maamulka degmada hodan gudoomiyihii hore ee degmada dharkinley iyo saraakiil la toogtay oo awoodooda ciidannimo ku gudbi jiray qaraxyadii lagu laayay dadka reer muqdisho waxaana hadda farmaajo iyo kooxdiisa si weyn tuun usoo galay markii darawalkii gaarka ah ee farmaajo uuu goostay safka argixisada dhinaca kale marka la fiiriyo beegsiga gaarka ah iyo cabsigelinta villa soomaaliya ee ku bilowday farmaajihii tiimkiisa waxay taasi keentay in farmaajihii kooxdiisa ee ka cararaan magaalada muqdisho ayna dib ugu kala laabtaan magaalooyinkii kakala yimaadeen dalka dibaddiisa sida qatar turkiga iyo nairobi saxib ayaal wanagay intaa wararkii ugu dambeeyay xaalada waddanka tan iyo kulan dambe nabadgeliyo